runtii aad loola yaabo in goobaha baarlamaanka la keeno la yihahdo degmadii berberiya iyo degmadii kabiiri ayaa laga jaraya oo zero laga dhigayaa. Dee maxaan ku xalibaadayaa soo sheegay isagu maan leenahay waxaa arkaysaa imika ururo iyagoo kaan gaarinba oo imika weli bulshadii aanay aqbalin halkii codka ka doonayeen iyo bulshadii doonayeen inay berito madaxweyne noqdaan iyagu weerar ku aha. Waxaan u sheegaynaa oan u caddaynaynaa haddii uu dhisan waayo muwaadinkaas ama uu canshuurta soo bixin waayo inuu la sameyn yahay sida qoraalkiisa ku taalla yaa. Laakiin waa himiladeenna inaynaana karno oan haysan karno oo inagu hay-ad la-aanteed aynu wax ku qabsan karno. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna duuqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi ayaa wareysi dheer uu siiyey warbaahinta dowladda. Waxa uu kaga warramay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo dhaqdhaqaaqa guud ahaanba dowladda hoose ee magaalada Berbera ay ka wado xarunta gobolka saaxiibka Berbera iyo deegaano ka baxsan. Sidoo kalena duuqa waxa uu kale oo uu ka hadlay ururada iyo asxaabta siyaasiga iyo waxa isagu ka aaminsan yahay. Duuqa magaalada Berbera waxa kale oo uu ka warramay xubnaqaysan golaha wakiilada iyo mooshinka ka dhanka magaalooyinka Berbera ee Gabiilaya ay wadaan iyo arrimo la xidhiidha dakhliga cashuuraha iyo guud ahaanba howlaha dowladda hoose ee magaalada Berbera. Ugu horreyna duqu waxa uu ka hadlay ururada iyo asxaabta siyaasiga iyo wuxuu ka aaminsan yahay waxaana uu yidhi hortaanu waa dan soo dhaweynaya waana hanaanka dimuqraadiga aynu qaadanay waana wax runtii lagu farxaa oo lagu majarto in mar walba isbedel sameyno oo xisbiyadu isbedelaan oo xisbi kale soo baxo oo madaxweynayaasha isbedelaan oo madaxweyne kale soo baxo oo xildhibaanadu isbedelaan oo xildhibaano kale yimaadaan oo maayaradu isbedelaan oo maayaro kale yimaadaan sida maanta maanta baad og tahay. Anigii Ismaaciil Xajanuuriyo waa kasii joognade iyo madaxda amiin anaguna maalmaha tagana cid kale imanaysa marka u hanaanan qaadanay aada wanaagsan. Laakiin waxyaalaha adigii la yaabiya laba qodob oo aan weli Soomaalida aanay ka korin ayaa nigii muuqda oo walimidi sii saqiiraya oo khatar badan uu ku yahay bulshadeena ama dimuqraadiyadeena uu halis ku yahay. Tusaale ahaan waxaa arkaysaa imika ururo iyagoo kaan gaarinba oo imika weli bulshadii aanay aqbalin halkii codka ka doonayeen iyo bulshadii doonayeen inay berito madaxweyne noqdaan iyagu weerar ku aha oo caqabad ku aha. Marka way adag tahay sida uu guuleysta waxaanay deeniyata ku tahay dhalinyarta iyo mustaqbalka soo socda. Weliba anigu waxaan aad u jeclaan lahaa imika dadka yaacaya ee de tartamaya meesha ordaya waa wejiyay bulshadu taqaano wax fiicnaan lahayd wejiyo kale waana bulshada aqoonina yimaadaan kuwaasay wax badan ka odhan lahayn. Laakiin kuwan iyagii bulshadu way isyaqaanaa maan jeclahay dee ilaahay cidduu qoran maalin imanaysa waxaan rajaynayaa guud insha allahu. Laakiin dee waa darab waa nabar ku yaala yaa ururka ama xisbiga Berbera wax ka doonaya ee Berbera u cadaystay cadaawad u cadaystay ee bareeraya ee mar walba wax ka sheegaya shalaba u dibisada uu lahaa maxaan qadaa faysal abaraadil waxaan moodaynu ka quustay maxaan qadaa inuu doorashadii ka quustay ayaa moodaa sababta wadanku doonaya inuu xukumo marka debriij ha dhigto madaxweyne musabixi madaxweyne musabixi waa madaxweyne la doortay waqtigiisuu dhamaysanayaa haddii la doortana mar labaad waqtigiisuu dhamaysanayaa ma aha mid gobol iyo degmatoona matalo ma aha qarankuna buu matala oo madaxweyne u yahay marka bridge ha dhigto dee waxay tahay wax runtii ceeb ku tahay aanay wax aan carabku ku wanaagsaneyn ay tahay taasoo keeni karta bulshadeena wax isu geliso isaga waaba faysal oo muddo badan baa labaatanayo sanaa muddo kusoo taagnaayo wax laga yaaba inaan wax badan kuwa hor leh oo soconaya baa wax badan aad moodayn Berberiya Gabiile ay gacanta gelinayaan dadka deegaankan kasoo jeeda ama gobolkan ha ahaadaan xildhibaanadooda tobanka xildhibaan ee Berberada laga doortay iyo kuwa Gabiile ka doortaba golaha la fadhiya waana ogyihin waxay wadaan dee wuxuu hadday sharciga nidaamka mari waayaan dee halku mariyu may maraysaa bayra tahay horena waa nagu sheegay marka lanaga ku celinaya haddii nidaamka dalka inoo yaalay sharciga waxa wax laga yaqiiqsoodaha runtii aad loola yaabo in goobaha baarlamaanka la keeno la yihahdo degmadii Berbera iyo degmadii Kabiiri ayaa laga jaraya oo zero laga dhigayaa. Dee maxaan ku xalibaadayaa soo sheegay isagu maan leenahay kuwa uyumta ku andacoonaya amalkii doonaya inay xukumaan bal iyagu ha soo sheegaan maan leenahay marka weli dadka reer Berbera iyo Kabiiri waxay sugayaan ay ka dhig taagayaan
bal baarlamaanku wuxuu la iman doonaa oo ay soo gudbin doonaan xeerka hal 23 ee horyaalla ee dhaqaalaha hadduu de sharciyada naafka marada wax sharciya naafka uu soomaalida la sameeyey bay noqon doontaa hadday noqoto cid la taago gaar loo taagana dee way garanayaan jawaabtooda waa inay ka jawaab doonaan insha allah xeerka gudoomiye in dad bay ruuxi in allaabay weli maalin la gaadaya ajandu ku jiraa kal fadhiga waana la waana waana dhegeysanaya hadday ku sii adkaystaan inay xeerkaan sixiyaan oo isaa ku meel mariya oo bibira iyo dabcan gabiile lagala wareego dakhliga maxaa yeelaysa horta dee adkaysi shuruuc baynu hadda ku shaqeynaa dalku shuruuc buu leeyahay keligood dayagu ma laha go-aan ma laha go-aan iska leeyihiin baarlama ee ma aha dowladdu waa saddex dhaqdhaar weeyaan nidaam badan baa dee u furan nidaam badan ayaa u furan oo dee xeerkaa lagula tacaali doonaa laakiin waxay ila tahay inaanay dee u ahayn baarlaman ku matalaa eeg anigu maayar baan ahay waxaan maayar u ahay magaalada berbera degmada berbera maayar u ahay cid gaar iyo reer gaar kuma matalo sidaa weyd buu xildhibaanka baarlamankuna marna leeyahay meel laga soo doortay oo gobolkiisa wixii wanaagsan u dooni kara laakiin dalka oo dhan buu u yahay xildhibaan baarlamaan u yahay ilaa ay koono ilaa ka koonyu ku matalaa cid gaaro gaar ma matalo marka waxaan runtii aada ugu celinayaa mar labaad ama saddexaad baan leeyahay wixii sharci iyo dastuurka dalanku dee loo jideeyay ayuu baynu raacaynaa dabu sidoo kalena waxa uu ka warramay dakhliga cashuuraha iyo sida loogu baahanyay dadku inay iska soo xareeyaan marka labaad haddii aada ka daga adeegto waxaa la samayn doonaa in muwaadiniinta u diyaarka in magaalada dhistaad ay degaan in la siin doono waxaan xusayaa 1700 oo telebetelia ama telebefolia oon siina baa jira qurba joogta waxay caqabad ku yihiin fidinta magaalada iyo korista waxaan loo siinayay qurba joogta oo lagu dhiiri gelinaya qurba joogta inay magaalada dhistaan ma ahayn sida dadka ma fakaraan iyaguna ay ka doonaan cago ay helaan boloorkan ama boloorkan oon iibinayna suurtagal maaha maaha baan moohay meeshani waxay ahayd dhiirinigu siinaya inaad qarisato adweygan soo degti waxaan u sheegaynaa u caddaynaynaa haddii uu dhisan waayo muwaadinkaas ama uu cashuurta soo bixin waayo inuu la sameeyahay sida qoraalkiisa ku taalla yaa isagoo sidoo kalena ka warramay mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose magaalada berbera ay ka wada xarunta gobolka saaxiila berbera iyo deegaanada ka baxsan ee dowladda hoose wax ka qabata arrimaha adeegyada bulshada oo badan arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada waxa kaloo ilaahay subxana watacala ugu mahadnaqaynaa waxaa jira horumar baa magaalada ka socda horumarkaasi wuxuu badan yahay dhismayaal marka waxaa astureysaa in qofkii meel ba noqdo oo dee dhabarka la galo meelaha oo ka shaqeeya marka anagu hiraadinteyd waxay tahay in horumarka magaalada ka socda in shaqa abuur laga helo marka rajo badan baa dadkan u muuqata oo iminka la saadaalinaya ama ha noqdo qof aqoon leh ama inuu noqon qof aqoon leh tusaal ahaan warshada shamiitada oo halkiisa oo lagu dhawaaqay warshad kale oo shamiitaa baa ladhisaya laba shamiitaa ladhisaya tii kalluunka rajeynaynaa frisoga baan rajeynaynaa qofka binaadanka waxaa ugu qiimaha badan ee inaan rajada aanay soo marka rajo wanaagsan baan u haynaa bulshadeeda oo runtii aad baan u hambadeynayaa dee maayarka caasimadda maayarka gudule oo kale maayarka ceelgaabo kale maayarka bur oo kale maayar kastaaba kale ascaabo gaaboorame maayar kastaaba wuxuu runtii galishas kaga dhigay sidii bulshadiisa wax ugu qaban lahaa u gaarsiin lahaa horumar gaarsiin lahaa marka haddaan kusoo noqdo qorshaha sanadkan uu fari badnaa waana adeegyada asaasiga uu markiisa horeba galaa oo nabadgelyadu horeyso oo ay biyuhu ku xigaan oo caafimaad ku xigo oo waxbarashada ku xigto iyo xagga dambe ayay ka mid yihiin marka sidaan horeba kugu sheegay wixiiba way socanaya waxaana ka xusi karaynaa kulli sanadkan waxyaalaha